saaxiibada daneeye arrimaha soomaaliya ee beesha caalamka ayaa mar kale waxa war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda adag ee ka jirta soomaaliya waxaana ay madaxda sare ugu baaqeen in danta dalka ay ka hormariyaan wax walba uo jira ayna dejiyaan xiisada siyaasadeed ee kacsan iyo inay ka joogsadaan daandaansiga sidoo kale waxa ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu baahan yahay kulan ay yeeshaan golaha wadatashiga qaran oo ay weheliyaan wadada tashiyada kale ee dhex maraya saamileyda muhiimka u ah siyaasada soomaaliya si loo dardargeliyo loona hagaajiya geedi socodka doorashadana loo soo guraarado si deg deg ah oo lagu kalsoonaan karo taas oo heli doonta kalsoonida dadka soomaaliyeed saaxiibada caalamku waxa ay aada uga walaacsan yihiin islamarkaana si dhow ula socdaan xaaladaha ka taagan muqdisho iyo waxyaabaha kusoo kordha siyaasadda waxayna madaxda soomaaliyeed ugu baaqayaan in inta badan laga fikiro horumarinta dalka iyo sidoo kale dejinta xiisada siyaasadeed ee kacsan sidoo kale waxaa qoraalka beesha caalamka lagu yidhi in marar badan ay ku celceliyeen walaaca soo taraya ay ka muujinayaan wax istabamarin xagga habraaca iyo dib u dhaca hanaanka doorashada soomaaliya waxaana lagaa maarmaan ah sida ay sheegeen in darder loo hirgeliyo heshiisadii sebtembar mey ee saldhigeeduuu ahaa doorashooyinka iyadoo aan lagu samaynin wax carqalad ah oo dheeriya kulan ay yeeshaan golaha wadatashiga qaran sida ugu dhaqsiyaha badan oo ay weheliyaan saaxiibada kale ee danaha kuleh siyaasadda soomaaliya ayaa la sheegay in deg deg loogu baahan yahay si loo sii dardadgeliyo geeddi socodka doorashada meeshana looga saaro kalsooni darre kasta oo soo wajahaysa dadka u hardamaya u loolanka kursiga ugu sarreeya ee madaxtinimada soomaaliya ugu dambeyntii baaqa ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in <mimitation> muhiim ay tahay in xilligan <mimitation> adag ee xasaasiga ah la damiyey xiisadda jirta islamarkaana loo soo wada jeystay kashaqeynta iyo horumarinta howlaha kala duwan ee doorashooyinka kuwaasoo xilligan adag muhiim u ah in soomaaliya ay ka qabsoomaan idaaro smagne wararka laanta afka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal ooo ku hadal bishii oo dhan toddobadolar oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeegga kaafiye fadlan garaac xidig iddeed eber ideed afargees ama xidig aba eber aba aargeesisticmaal habakada ugu ballaaan geyga somalilan